dowladda imaraadka carabta ayaa mar kale maanta gegida diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cadde ka soo dejisay gargaarkii labaad ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Xubno ka socday hay-adda bisha cas oo wakiil uga ah dowladda imaraadka carabta, gargaarkan ayaa garwadeen ka ahaa deeqda maanta mar kale laga soo dejiyey aadan cadde. Wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hoggaaminaysay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa garoonka aadan cadde kaga gudoomay deeqdan gargaarka ah dowladda imaraadka carabta. Maxamed Alkacbi, wakiilka imaraadka carabta ee hay-adda bisha cas ee gargaarka maanta Muqdisho soo gaarsiiyey, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay mudan tahay in gargaar la gaarsiiyo, isagoo ballan qaaday in dowladda imaraadka carabta gargaarka ay sii wadi doonto inta laga samata bixinayo dadka abaaraha ay saameeyeen. Hadi hiya bidaayat aljusuur aligaathiya lishacab Soomaali. Tani waa bilowgii ugu horeeyay ee gargaarka taxanaha ah ee dadka Soomaaliyeed aan soo gaarsiino. Waan ognahay inuu jiro abaaro xooggan, gaar ahaan sanadan. Insha Allah waxaa jira qaybo kale oo muddo socon doona, kuwaas oo aan joogsan doonin. Waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka gargaarka Khadiijo taageerideeda. Cilaaqaadka Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka waa mid soo jireen ah. Ilaahay idinkii waxuu ku soo laaban doonaa mid degan, kana awoodda badan sidii hore. Insha Allah sanad khayr qaba ayuu u noqon doonaa shacabkii iyo xukuumaddaba. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, oo gabagabadii hadalka qaadatay, ayaa sheegtay in ay uga mahad celinayaan dowladda imaraadka carabta taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan gobollada dalka ee abaartu ay saameysay. Waxa ay sheegtay in xilliga ugu mudnaa ay ku soo beegeen dowladda imaraadka carabta gargaarka maanta markii labaad ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya. Waxaan halkan ku gudoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha dowladda ee sahaydii labaad, diyaaradii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hoggaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi bisha cas ee Imaaraadka, iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka, waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo degdeg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay cidii u dhagan nuglaata baaqiyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay direyso walaalaheen Imaaraadkana. Waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro, ay dadku waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogta inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladda dadaalkeedana in loo dhagan nugulaado, saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan. Dowladda Imaaraadka mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan, gaar ahaan maanta ra-iisul wasaaraha Imaaraad Aqi Aziz Maxamed Tabi. Shukran jaziila. Todobadii bishii aanu kasoo gudubnay ee Janaayo 2022-ka ayay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiiso Soomaaliya taageero loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Waxaana xilligaasi ka gudoomay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.